إلهي سبحانه وتعالى ما له أسوء نعطي مرحب دي رب إلهي سبحانه وتعالى إن أشربي أبارتينا وبن بدن إلهي سبحانه وتعالى كرد القاضي إلهي سبحانه وتعالى وحكرت شيني من عزيز نرسياتي ومسقانت لنا من نقاخي إنتا وحي كتن بي يمهر نقى إلهي سبحانه وتعالى وحي شاكر وصاحب حيو ما لم أحد أتي أرقروا بإن إسبتل إسبتل دبق iyaga antan ay maanta wadanka iyo qaranka ah ay ku badbaadinno isbeddelkaasina shaakro wuxuu ku jiraa isbiyada mucaaradka gaar ahaan xisbiga wadani oo xisbiga ugu tunka weyn la mucaaradka waxayna u baahanahay shaakro in mabda'a iyo fikirka la mideeyo kulmiyo wuxuu xuni karayay iyo wuxuu qaban karayay labadaba way aragtay qofkuna wax loo baahan yahay inuu isbarbar dhigo oo kulmiyo wuxuu qabtay iyo kulmiyo wuxuu wadanka runay uu iibsaday uu halaagay uu halligay ayaan u baahanay anuu ka xistaxaan markaan labadii isbarbar dhiga shaakro waxa ii soo baxday in waxqabadkiisa iyo wixii burburiye markaan isbarbar dhigay waxa ii soo baxday inaan waddanka 5 sano dambe lagu aamini karin anbaha noqoto xukuumaddan joogta anbaha noqoto kulmiyaha iman doona marka waxaan u baahanahay inaan xisbiga wadani haddii ilaahay ogolaado ayn xuduudkeenna iyo codkeennaba isugu keenna taageerayaasha xisbiga wadanina mid baan la yeeshaakro waxaan leeyahay inagu mabda iyo fikir iyo isbedel doon baynu taageersannahay ajende iyo caqli iyo istaraatiijiyad baynu raacayna qofnaynagu ma raacayna xisbi jacaylnayna ma hayo waxaynu u baahannahay inaynu istaraatiijiyadda iyo mabda'a xisbiga aynu ku dhegsanaano cid wal oo mabda'a iyo qorshaha xisbiga ka weecatana aynu beri ka noqono amba madax xisbi ha noqdo amba nin xisbiga magac kula ha noqdo intaasna waxaan u jeedinayaa taageerayaasha xisbiga wadani waa guud iyo gobolnimo insha allahu mana daalayno waxaanunaa xisbiga madaalayaasha aad baan umahadsantahay aad baad umahadsantahay cadfutaa ismaaciil yuusuf aad baan ku salaamayaa.